waa sheekada Ted Samis oo haatan da'diisu tahay 87 sano. Wuxuu ku nool yahay gobolka California ee dalka Mareykanka. Todobaadkan wuxuu ka qalin jabiyay dugsigiisii sare kadib markii uu muddo 6 sano ah niyadda ku hayay inuu mar un gacanta ku dhigo shahaadada dugsiga sare. Hase ahaatee aanay duruufuhu u saamixin, Ted Samis ayaa ugu dambeyn todobaadkan ka soo muuqday xaflad qalin jabineed oo ka dhacday dugsiga sare ee San Gabriel ee ku yaala koonfurta gobolka California. Isagoo xidhan dharka qalin jabinta oo faraxsan ayuu guddoomay shahaadada dugsiga sare. Sanadkii 1926 xilliga uu Ted Samis dhiganayay dugsiga sare waxaa soo wajahday dhibaato sababtay in dugsiga laga eriyo muddo 5 maalmood ah waqti ay ku beegnayd xilligii loo fadhiisanayay imtixaanaadka sannad dugsiyeedka. Tallaabadaasi waxay keentay inuu dhaafo ama aanu ka qaybgelin imtixaankii sannad dugsiyeedkaas oo ahaa kii ugu dambeeyey. Waxaana uu Ted Samis ku khasbanaaday inuu imtixaanka dhaafay uu galo bartamaha sannadka ku xigay. Markii laga soo laabtay fasixii, uu Ted Samis dib ugu laabtay dugsigiisii, nasiib darro waxaa loo diiday in la siiyo shahaadada dugsiga sare sababtoo ah waxaa laga doonayay inuu bixiyo lacag gaadhaysa $4.8 oo lagaga lahaa buug uu qaatay, sida uu sheegay telefishanka KABC. Ninkan ayaa xilligaas go'aan ku qaatay inuu iskaga tago dugsiga oo uu iska iloobo qalin jabinta iyo helista shahaadadiisa dugsiga sare. Hase ahaatee dugsiga uu dhigan jiray iyaguna weli waxay u hayeen shahaadada iyagoo ku kaydiyay meelaha lagu ilaaliyo alaabta loo iman waayey. Laakiin dhacdadani waxay noqotay mid maskaxdiisa ku soo noqnoqota 6 sano ee ugu dambeeyeyna wuxuu ku riyoon jiray inuu mar un qaato shahaado dugsi sare si uu u noqdo qof ka qalin jabiyey dugsiga. Ted Samis ayaa sheegay in sannadihii lasoo dhaafay uu carruurtiisa uga sheekeyn jiray sida lacag qadarkeedu gaadhayso $4.8 uu uga hor istaagtay inuu helo ama qaato shahaadadiisa dugsiga sare maadaama aanu xilligaas haysan lacagtaas deynta ah ee dugsigu uu ka rabay. Gidaarka gurigiisa ayuu Ted Samis 87 jirka iminka qalin jabiye uu sheegay inuu ku dhejin doono shahaadadan kadib markuu iska bixiyey lacagta lagaga lahaa dugsiga. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.